madaxweynaha uhuru kenyatta ayaa wuxuu si buuxdo ah u taageeray aamina maxamed oo ah gabar soomaaliyeed sidoo kale haddirtan waxaa weeye wasiirka ciyaaraha dhaqanka iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhaqanka iyo hidaha marka adig kole waxay u loltamaysaa kursiga w t o ama world trade organization inay agaasimo guud ay ka noqoto marka dabcan madaxweynaha ayaa wuxuu yiri qualifications buuxdo ayay leedahay waa qof u qalmo shaqadaasi runtii aamina maxamed sanadkii 2013 ayaa waxay isku dayday kursigaas inay u loolsan inay maaragtay inay qabato laakiin way ku guuleysan weyse laakiin hadda ayaa waxaad moodaa 31 bisha Agoosto ayaa soo bixi doonaa qofkii maaragtay selection lagu sameyn doono ama maaragtay la soo dooran doono marka haddii lacala ay ku guuleysatona dabcan aamina waxay noqon doontaa qofka qaaradda Afrika ugu horeeya oo kursigaas qabto sidoo kale qof dumar ah oo kursigaasi ku fadhiisto kursigu muxuu yahay kursiga waxaa weeyaan horta World Trade Organization waxaa weeyaan waa hay-adda maaragtay ka arrimiso arrimaha ku aadan ganacsiga caalamka marka oo jamciyadda qurumaha ka dhexayso oo yeeso jamciyadda qurumaha ka dhexayso marka waxaad moodaa waxoogaa tartankana uu iska culus yahay oo waxaa maaragtay meesha kula jirta gabar soo ahaan jirtay wasiir oo maaragtay arrimaha ganacsiga iyo ingiriisiga sidoo kale maaragtay dad Moldova ka socdo iyo Nigeria marka qofka Nigeria ay soo magacowday ayaa hadda ka hor sidoo kale waxaa isku raacay midowga Afrika in maaragtay qofkaas la taageero laakiin dee kolley waxaa weeyaan meesha waxaa weye qof walba wuxuu maaragtay candidatekiisa ayuu wataa ama musharaxiisa ayuu wataa jabuuta diidi jirto kale ta Kenya marka waxa weeye cod kale isla tagi doona aad iyo aad aad iyo aad ka socono haddii aan ka socono adeero horta waxaa jirta meel oo chatka mamnuuc laga dhigay waxaa weeyaan wargeyska The Daily Nation dabcan kule waxaan umaleynaa baalkii salabaad miya ayaa waxaa weeyaan ninka maaragtay ninka madaxa ka ah ilaalada madaxweynaha oo la yiraahdo Josephat Karimi ayaa wuxuu yiri waa mamnuuc askarta ilaaliyo guriga madaxtooyada askarta ka mid ah maaragtay presidential escort in maaragtay chad ay cunaan waayo wuxuu yiri kolay sababtuna waxaa weeyaan xagga caafimaadkoodana uma fiicno xagga caafimaadka qoyskana uma fiicno sidoo kale maaragtay xiliyo halis ayaa lagu jiraa oo COVID-19 marka horta sheekadan markay soo baxday ayaa baraha bulshada dadka waxay yiraahdeen war adeero talo ma taqsin miya ka buuxiya guriga madaxtooyada saa gartaba marka sidoo kale xitaa waxaa mamnuuc laga dhigay maaragtay askarta ilaalinayso madaxweynihii hore gurigiisa ee Mwai Kibaki marka de kule waxaa weeyaan waa arrin la yaab leh oo maaragtay dadka qaar baraha bulshada waxay lahaayeen war nimankan waxaa weeyaan allaat bay noqdaan waa intay maaragtay yani taqsiinta afka ku hayaan waxaa weeyaan very active yani xitaa qofka cadowga meel dheer bay ka arkayeen laakiin dhinaca kale madaxweynaha laftiisa leen dee waad garanaysaa nin oo laga yaabo miyirkiisa inuu bedelmo oo baalka lagu mirqabaaba marka haddii uu sameeyo intuu mirqaanka la kala tago dee madaxweynaha laftiisa ay khatar gelin karaan mararka qaar iyo amnigiisa laakiin de kule waxaad moodaa maaragtay in ay tahay COVID-19 ka hadirtan socdo iyo maaragtay infections-ka sababtoo ah waxaad moodaa horta waxoogaa chatka markii la fiiriyo magaciisa aad loo hayay xitaa shalay mutahi kaagwe markuu warbixinta bixinaya oo tiradii ugu badneed Kenya 447 ayaa wuxuu yiri walaalayaal xitaa markaad marqaamaysiin qaadkeena iska cuna laakiin kala fogaada socagataba kala fogaada sababtoo waxaad waddankan ayaa waxa aad ugu soo batay ma aha qaadka caadiga ah oo maaragtay laamaha ah mogoka waxaa weeye inta badan wuxuu ka baxaa Embu waxaad moodaa xitaa maaragtay wuxuu ka da'yar yahay maaragtay qaadka intiisa kale wuuna ka raqiisan yahay xitaa gawaarida lagu soo qaado waa probox soo agirta ma marka bahalkaas ayaa waxaa loo isticmaalaa si aan caadi ahayn
marka de kulli waxa weeyaan you know hadartan marxalad culus ayaa lagu jira tiradii maareeyay covid 19 na cirka isku shareereysa dadkiina waxay rabaan maareeyay meel meel intay jilbaha jilibka dhulka dhigtaan la isu dhawaado oo maareeyay laha laakiin taas ayaa ahayd midii wala waxa taadaad qeyleysin bal kala fogaada oo maareeyay and qofol baqofka kale ha u daryeelo ha daryeelo wa arki doonaa bal talo agaasimaha ama taliyaha ilaalada madaxweynaha isagu miska deyn doonaa bo balka wa ikaa inkaaranyahay kood marka bal wa ka arki doonaa and hadii horta maareeyay covid 19 ayaa waxa weeyaan wargeysyada maanta aad bay uga hadlay waxay uga hadlayeen covid 19 iyo hadda xaaladda siday tahay muntahi ka gashay wuxuu yiri dhageysta horta hawsha idinka yani idin waa arin idinka iyo taa idin taalo kowde saad uga soo bixi doontina idinka og een dawladda hadda idin hadda dawlad idin ilaalinayso malaha marka laakiin riyaha laakiin waxaad muddo maareeyay kiisaskii inay shalay 4 qof oo geeriyootay 447 waa ki waa maareeyay 24 hours ki waa the highest number oo hal mar la soo sheego marka de kale waxa la fiirinayaa maalmaha soo socdo siduu cudurkan maareeyay xaaladaha sidee noqon doonaan laakiin hadii aad fiirisid wargeyska the standard ayaa warbixin aad u qoto dheer boo wuxuu ka qoray wadamada afrikaanka waxaad muddo maareeyay cudurkan si qarsoodi Soomaali waxay dhigi jirtay bidaar sibiq bay ku gashaa koode marka hadartan yani cudurka maareeyay wuxuu soo galay si aan caadi ahayn wax xog oo maareeyay laga hayona malaha marka xitaa Tanzania aad walaac weyn laga muujinaya xitaa Tanzania ay waxad mooda wadamada diriska la ah Kenya ha noqoto maareeyay ama Rwanda and waxay cabsi ka qabaan xog la'aanta ay ka hayaan Tanzania ma gufuli sidoo maareeyay iskaga dhigatay arintan in dadka Tanzania ka soo galo inay maareeyay cudurkan aad iyo aad u sii faafin doonaan marka waxaad moodaa in maareeyay WHO na waxay leedahay anaka maadaama wadamada afrikaanka aysan maareeyay in diyaar u ahayn taladeena inay qaataan ama maareeyay nala martigelin la ayahay yani shirarka ay qabanayeen oo ku aadan covid 19 waayo technical marketing advice anaka umba siin karna laakiin de kale waxay noqon doontaa marketing qof walba iyo marketing aan siduu wax u maareyn doono Cabdi marka aan fiirino wadanka madaxweynuhu u furay wuxuu yiri muddadaas 2-3 toddobaad baad haysataan soo bal basaskii diyaaradihii baa la furi doonaa arbacada soo socota wadanka dib baa loo furay waxaad moodaa la kala dhaqaaqayo nin walba meel buu ku xirnaa ee kasoo baxay xabsigii oo waxa weeye wadankii baa la kala galay kiisasku sidaad hore u sheegtay baa waa kiisaskii ugu badnaa oo hal maalin la sheego ayaa shalay la sheegay wadanka wasiirka xanfilaya Mombasa ku sugnaa shalay markuu shaacinay waxa sidoo kale shalay to hadalahay madaxa prasabiyada wadanka 47 ismaamul ninka madaxdu ahaa ururka ay ku boobeen OCG Wycliffe Oparanya isaguna wuxuu sheegay 21 ismaamul ilaa iyo hadda inaysan u diyaar garoobin ama aysan haysanin sariirihii loogu talagalay ama sariirihii uu madaxweynuhu yiri ismaamul walba waa in laga helo marka aan fiirino wali durba waxaad moodaa dadka inay u sii qeyl sameeyaan arintan waxa dawladdu way dalacday Soomaarta inay la xaraam ma hadana marka la rawaan way sii qeyl sameeyaan durba kiyaan oo aad moodin arrimaha siyaasadda aad ugu fiican yihiin dadka shacabka oo Twitterka iyo baraha bulshada marka aan fiirino sida dadku ay arintan ula dhaqmayaan oo aad moodo in la yiri war waxba ma jira free baatiin waliba qaar ka in badan oo kamid awl horo bilaash inoo haysteen ay leeyihiin waxba ma jiraan kiisaskan halka ay ka baxeen qaarada dhan aad aragto inay kiisasku maalmihii la soo dhaafay Kenya rajada la qabay maxay tahay toddobaadyada soo socda walaahi horta kulli sheena waxa weeyaan cudurkan koow markii uu wadankan soo galay oo la yiri covid 19 imeingia soo galay isla maalintaasi mask ayaa lagu iibinayaa maareeyay wadooyinka Nairobi isla maalintaas ayaa matatuyada waxay bilaabeen
sanitizer in maaragtay la isticmaalo the same day in fact isla galabtaas waxa waxaad mooda xilligaas absi weyn ayaa jirtay markii ay dadka u fiirsadaan shaashadahooda ay fiiriyaan ay arkaan wariyaha ilaa Europe saasa lagu dhamaanaya ilaa Mareykanka saasa lagu dhamaanaya markaas waxa ahayd war waana la soo galay soo agartay ma haddana waxaad mooda xilli baa laga soo wareegay wax geeri saas u fara badanna lama hayo maanta haddii wareysatid dadka maaragtay mask gado ama sanitizer waxa kale oo maalintii ku farmashiyada wax baan si fiican u gadi jirnay laakiin haddii cid wax naga gadato malaha marka arintu waxay isbedeli doontaa kaliya ilaahayna ma tusay mar dhaw markii la yiraahdo war hebel ba meeshaas ku dhacay hebel ba meeshaas ku dhacay hebel ba meeshaas ku dhacay inta qof oo dhimatay konton weeyaan inta maalinta ku xigto lixdan weeyaan todob markaas umbay noqon doonta wariyaha horta ilaahayna ma tusay kulli saas laakiin wax walba ma aragtay in loo diyaar garoobo meeshana way ku jirtaa markaas umbaan ka hadli karnaa rajada laga qabo maxay tahay laakiin la Allah hadii kiisaska saana ay ku sii socdaan ma aha geerida you know infection cases ka hadii ay bataan kulli waxaan u maleynayaa in sidii madaxweynaha uu ma aragtay sheegay in meeshi aan ka soo baxnay inaan ku noqon doono oo mar kale lagu celin karo wadamada ee waxa Xuseen Mudan basaska ee u kala goosha gobolada dalka wali waxa lagu heshiin la ayaa sida uu sheegay James Macharia oo ah wasiirka gaadiidka waraaqihii wasaaradda caafimaadka ay ugu talagashay habkii ay raaci lahaayeen shalay too khamiis ayay ahayd inay bilowdaan laakiin ma aysan bilaabanin kulli cidii soo heshay way bilaabi doontaa laakiin wuxuu sheegay wasiirku cid aan waraaqda haysanin inaysan shaqada bilaabi doonin ama shahaadada wasaaradda caafimaadka diyaaradahana sida ballantaba ahayd waa 4 ama 15 bisha waan sugi doonaa